يري ور أنا وحل بس هو بربرنا هي تجانا هلا يسيو كرسينا هلا يسيو العقنا هلا يسيو حد كوا نوع عصا أو ربطوا لنا كان في سنة هي أدون كأقول لتأول وطيح نكر يا حسن شري أبقال وحاكو حقا محمد شدو كوا سبحان الله في رنا يا كوا يهدر بوساس ديك كود هذه أو شعب كبرك عيب بوساسه أو هذا كوا يجروا دبعت ذاك السمية ملاده كرا خلخل جنتي بطلان وي بالعلتي ما دام ما تدوركي وفلكي وهري كدا عي بوساسه واي جيستين عيدا مقارا هولي هاي أسل عثمان ديانو أو واتمقع بي اسف وايو دعين حبسيقا بوصاصو لنا بحين الرقودا والو هاي استيارما ماندوريا هلا حريرا عسكرنا اي كود انتان كوكا لنا اي كود اهوا بلادان عنو ومبح شاي قفنا ياشا اللي هاديك سدو قرقيو هو يدد قبه هي باوحي ساك اسكوور يستين كود دي بدا يلاها يقدي وحي كوور يستين هالكي مليان نوانو هاي نايوانو درني أفرتي مليان نمالماها سوسع حلدبان هوري عبدي برا جبريل سودوو مركلة دلشير كو سودوو سيدا اي دلشير هوري او باهيسي وحا سودا ابابل وين وفيلا صوماليا او كدانا هبوتلان ابابل كان وواياها سودي اياشا لايتوكا حرقاضي حمر كدي مركي وزيرك عصوبة ارما ها قدا اي فيلا صوماليا علي حوش ياسد عثمان ديانو تليه هوري عيدا كالدقالان كارقاكي حسادا اللو يقام بي اسف اي حمر كوشيريا المعارض كابوتلان هذا حلدبان دغيسته دلشير كدبا شركة حمر عيد ابابو شي عيد كا سو قيب غشاي يا ولي با قرشها شركاس بسم الله الرحمن الرحيم ريري دلشير اد باد ما سنتين رنتي اد با يدن كما دعلنا يا سيده اد مركزتي اوو تاغنتين دناها سوماليا ان سوماليا اي دولت كهنا قادو او تلمانتان خلاداتك دولت فدرالكا او اي كو دقميسو يا سيده غاركا بوتلاند ددكيدو لوو ادغسنايو runtii shirkaas waa shir midooyinkan socday oo laga shaqeynayay oo ay dawada ka riixayaan nimanka filla Soomaaliya ka arimiya oo sharciga iyo dastuurki iyo dawladnimadii intaba baal maray oo ku tuntay oo aad moodidba nimanka filla Soomaaliya in la yiri waxaad noqonaysaan masiibo Soomaaliya loo soo diray oo burburinaysa oo sharcigeedii ku ciyaareysa horta kuwaas aad moodaa kuwa marka ragaas aan magacowday oo ninkaan yahay cala xoosh lagu magacaabo oo hoggaaminayo timaada qayb ka yahay sanatarro badan ee ka mid yihiin majeena ka mid yahay gudoonka baarlamaanka gabadha joogta ka mid tahay waa badan yihiin lama soo koobi karo bidhaan baa ku jira waa badan yihiin ragaas oo dhan waxaa loo adeegsaday oo ay meesha u fadhiyaan waa laba qodob koow haddii rabtaan 2026 inaad soo noqotaan waa inaad butlaan carqaladaysaan oo dagaal ku qaadaan si doorashadu halkaan ku dhacdo qodobka labaad waa tashoosh lagu furayo maadaama ku tumashada sharciga iyo dawladnimada cidda hortaagan oo leh wariyaan dawladnimada lagu cayaarin war sharciga ayaan lagu tabanin maadaama ay butlaan tahay oo maamuladii kale ay gacanta wada horsadeen oo ay hoos fariisteen xasan xaraash iyo kooxdiisa ay hoos fariisteen baa waxaa loo sameynayaa butlaan in lagu mashquuliyo dagaal ayada gudeeda oo dadkeedii loo adeegsado si ayna waqti ugu helin inay tiraahdo waxaan akhaldar marka qorshahaas oo dhan waa qorsho isdaba marina waa qorsho loogu talay qoladan filla Soomaaliya oo dalkii xaraashaysa oo duhantidii ummada boobaysa si ay isaga mashquuliyaan oo aan butlaan oran waxaan akhaldar butlaan dagaal lagu furo baa waxaa loo adeegsaday koox gafanayaal aan u baxshay gafanayaal oo dheeg miirata ah oo gurigoodii burburinaya oo hooyooyinka barakicinaya marka hawshu way badan tahay waad ogeydeen markii hadda ka hor bil ka hor ninka cala xoosh lagu magacaabo ninka la yiraahdo fiqi 91 ninka lagu magacaabo inuu yiri cala xoosh shaqa markaan ku taala garow waa hadii laga xishoon jeer laga xishoon maayo waa inaad tilaabo ka qaadid marka hawlihii baa la furinayaa marka dadku waa inay siyaasad u ogaadaan ملاده كرا خلخل جلنشي بوتلان وي بالعلتي ما دامو ما تدوركي وفالكي وهرية كدا عي بوساسو واي جيستين عيدا مقارا هولي هاي أسل عثمان ديانو أو واتمقع بي اسف وايو دعين حبسيقا بوساسو لنا بحين الرقودا والو هاي استيارما ماندوريا هلا حريرا عسكرنا اي كود انتان كوكا لنا اي كود اهو عمين واقرشة تحرو والو قد تلقلي محايا لي حسن حراش وحال اسكو افقرتي سين لعقاها او نوغو فرو او لعقا او بلان قادي وحال اي روايلي نهرتا فلسمينا falkii ay sameeyeen waa u jeeda marka waa hawl isku taxan iyo sidii qarash ay ku ilaayeen waxaasna nasiib darra nin gurigiisa loo adeegsanayo
نين ديغان كيسي لو أدك سنهيو نين هو يد إني قحب لو أدك سنهيو أورتا يو كاسا أباهن مشكلة دقوين وامد داس كاس مركا رجال لغسوا يهينا شرين هاوشا نواسي لي أبلا من طي وينا سعوطا تلا مركا يوحي أطا على حكومة دبتولان يا شعب كرير بتولان تلا مانتا أطا للدولان بالوي هاي قرو مركي بتولان بالدولان الوي هاي شريتان كيدي بالدولان الوي هاي واحد بضن با ما تصوى صعبه غير بطلان او تشهد القدئ يدي بد واحد كتشتان لمن كفنياشا او ديغميرتان او كنا حي او خرش كان الوسيو ديغان كودي يدل كودي سي او بربر لهايين كواسا او باهر ما انتا الادس كقبطا عرمها قروي الى الادا سديانو اينا ايمان تاكفوليين قروي وحرير عمللين قرشها كدنكا بدلان وقرشي أسلوب الحين وهل وهل وضع ال هوش سعته وأن كان اللي حد لهين وضع سنوات والله قلت لك لي وحنا هشيس قوي هاي وين لبعض من الوضع محوها على خلق الجلين كرينا يتهي عاصمت دي يحرمتي كنا عسجا أنت وإلا خلق الجلية أو ضد الله يو أو هنتبع الله سمية أو ضد كلا بركة يو مركا رنتي وحنا نصيب درا إن الله أنت هذا قصك وضع ولا أدك سنة يديك أنا دودي وأركت لي هالعيد من بطل أنكاه هنشري والسير كاه هنشري إن حلي بقى ما كسر إنه حلي بقى نوعها أجاسم يالها يعني ضد كان نوع عاس أو بطل أن خري اللي هو أمري أو تجوي كاه هي ما أنت إنا النوع ده عن تهور صدان أو يري هذا أنا جعنتها إنه لب حي أنا جديجان كسبر جرينه أرتوان نسيب درة وين وأنا الرجل أوجي هاي أولي يقان وأنا أنت هذا عن مجاوي إن كرب بدن أو تاريخ مدوك جلي بطل أنك جلي marka waxaan nasiib darro ah nin asagoo la adeegsanayo oo asagii la dir lahaa meeshu dawladda Soomaaliya la xisaabtami lahaa meeshu han siyaasadeed yeelan lahaa meeshu hankiisa kor u qaadi lahaa meeshu oran lahaa Puntland baan hoggaaminaya ama dawladda federaalka hoggaaminaya oo madaxweyne isu sharxi lahaa noloshiisa iyo aqalkiisa in rag adeeg ku adeegteen oo yiri war aanaha wax walba soo burburinayee jagaan ha la isiyo kursina ha la isiyo lacagna ha la isiyo hadee kuwa noocaas ah oo reer Puntland kan fiirsanaya adduunka ugu liita uu tahay xun marka reer Puntland kala weyn baa u taal maanta duulaan baa lagu yahay waxa Puntland loogu duulayaana oo loo burburinaya oo lacagaha loogu bixinaya oo gafanayaal manayxayaala oo reer Puntland loo adeegsanaya sidee Puntland u oran kartaa sharciga iyo dawladnimada hal la ilaaliyo dastuurkii baa lagu cayaaray hantida ummada la boobaya seeb Puntland noola xisaabtami kartaa seeb Puntland wax sharci ah noogu sheegi kartaa seeb Puntland oo oran kartaa dawladnimada hal la keeno Puntland maadaama loo yahay dawladdan maanta Xasan Xaraash iyo kooxdiisu ku cayaarayaan oo ku tumanayaan Puntland bay wixii keentay oo naf iyo maal u qasaariyay oo dawladnimada maanta keentay tiiba marka waxa la rabaa in laga dhigo meel xarun ganacsi dawladda laga dhigo oo hantida ummada la boobo oo wax walba la sameeyo marka arrimahaas oo dhan baa taagan maxaa ka jira in lacag ku dhow hal milyan oo dollar loo qoondeeyay wajiga koobaad ee howlgelinta ka dhanka ah Puntland adeer labadan bilood oo soo socota iyo bishan hadda socota iyo labada bilood oo soo socota waxaa loo kharash gareeyay 5 milyan in Puntland lagu khalkhal galiyo maliyankii oo horeysay waa la diray waatan hadda hawshii lagu bilaabay shirkiisa kaayna meesha ka sheegay ay shirayeen oo xamar ay ku shireen qoladan anigu waan u baxshay gafanayaasha la adeegsado gurigi hooyadood gubahaya baa waxay saaka iska wareysteen kuwa dibadda ay la hadleen iyo gidi waxay ku wareysteen halkii milyanna waanu haynaayo waanu dirnay 4 milyanna maalmaha soo socota gacanta nolo gelinaya marka lacagta waxaa loogu talagalay nin kasto ay ku soo dabi karaan oo deegaanada Puntland jooga ama siyaasi ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama isir ha ahaado cid uu doon ha ahaado cid ay isleeyihiin gacansaar baad ka helaysaan oo qalalaas ay qayb ka noqonayaan baa lacagtaas loo qaybinaya marka arrintaas waa arrin xaqiiqa oo dhab ah oo shirki ay saaka shireen baa waxaa shirka ka sheegay ninka la yiraahdo Cali Xoosh iyo rag kale ay ka sheegeen oo isugu bishaareeyeen su'aasha kale ay shacabku isweydiinayaan baa ah Cabdibarow ragga iyo gabdhaha xamar jooga ma waxay u shirayaan inay Puntland u burburiyaan nacaybshaha Siciid Cabdulaahi Deni Darji mise jacaylka ay u qabaan baa iskaba yar Puntland tusaale waxaa jira rag u tartamay madaxweynaha Puntland sida Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgal horta nimanka magacowday iyo inta kaloo la socotaaba waa intii Puntland qalalaasaha ka riday oo baarlamaanka weerartay oo shacabka reer Puntland ama boosaaso ahaato ama garow ha ahaato oo aan waligood laga qaxin waa dadkii qaxiyey waa dadkii hoobiyaasha ku garaacay waa dadkii hubka noociisa kale ee dadka ku garaacay waa dadkii dadka qaxiyey waa dad u bareeray oo u guntaday
إن الشعب كذي غير بطلان العكو قاتان أو شلمات كو قاتان أو أي إبسدان أو هذا رأى لله بلن أو أن كل أرم لبعت أقوى وحوي رجع صدي خري الله راح يصاب تملها أو لقوم محكمة دين لها أو شرع على سوء تاج لها ما أنت وحنا مسميين دب دب يقول الله هاي مرك رجع هرت النوع عاس ورجع باص عاس وحنا وقال كل ذي أو لبعت ده أو قال كسميين أو ضد كي قحيي يدو كريلا يدو لبعت بدن تاجن تاي يدو لوتر حل كريلا كوي باص عاس قحيي أو إنك بدن كنت هو بي مجالد أو قيبي يا هذا أنت جرى وي من شاب أفر بالأذكار waxaa oga garow ku sameeyay oo dadkii barakiciyay oo hubka nuciisa kala din ku garaacayay oo baarlamaankii weeraray oo furintii ka soo baxay ayagoo u aqal taagayay in kursi dhiga ku daadisay aad heshen haddana xaqii noocaas ah oo intaas oo dhibaato inta sameeyay tartankiina ku fashilmay oo shan shan cod helay iyo laba cod iyo afar cod helay ba maanta waxay ka rajay qabaan inay haddana butuun xabad ka ridaan oo aan siyaasadeed leeyahay marka qofku markuu fashilmo waxaad ku ogaanaysaa oo kunti soo gadaal u cunaa marka shacabka reer Puntland laba qodob baa maanta meesha miiska u taala ama gudaha jooga ama dibadda ha joogo laba qodob baa miiska maanta u taala qodob saddexaad midna ma jiro shacabka reer Puntland si fiican ay dhageysteen labada qodob oo horta la waxa weeyo koow reer Puntland inay inta waxa raali ka noqdaan oo gafanayaashaas gurgoodii inta ka tagay oo nabadda nabadda iyo horumarka iyo barwaaqadu ku jirtay inta ka cararay oo xamar salka la galay shilimaad lagu burburshay Puntland ka soo qaadanaya oo dadkii ka barakicinaya inaad barakacdaan inaad maaragtay muxuu hooyo waayeela iyo aabba waayeela iyo gabar umushay iyo mid yar iyo mid weyn inay maaragtay qaxaan oo madaxa ku qaataan boqtoodarada ku qaataan oo gidaarada fariistaan oo yiraahdaan hay'adaha caalamiga barakacyada jooga halal gari hal taro oo banaanka kanacadu idin ku cunto oo roobka iyo masaska iyo dhibaatadu banaanka idin ku dhibaateeyaan oo xanuunyo iyo dhibaato aad qaadaan gurigiina la idin ka barakiciyo oo aad raali sidaas uga noqotaan inaad taas yeeshaan iyo inaad gafanayaasha xasan xaraash iyo kooxiisa u shaqeeyo oo dulaalayda oo Puntland dhiigga ku dulaalaya inaad iska qabataan walaalka ha ahaado inaad adeerka ha ahaado habar yarta ha ahaado wiilkaaga ha ahaado inaad iska qabataan oo dhibaatada idin la magayeen aad gacan bir isaga qabataan labada midkii idin soo roob soo gala wax kale meeshan ma yaalan labada qodob ba miiska idin saarin reer Puntland gudaha iyo dibadda aad joogtaan waxa la qixinaya waa wiilkaagi waa hooyada oo waayeela waa aabaha waa ehelka waa caruurtaadii horumarkaaga la diidan yahay bal dad deegaanada Puntland ka soo jeeda oo loo adeegsanayo war deegaanadaada horumar baa ka jirta war qurux baa ka jirta war nabad baa ka jirta war soo burburi warroo lacagtan ku qaado kuwaas anigu uma arko inay yihiin dad fayow ama dad al oran karo waa dad guri akhlaaqeed ka soo toosay anigu kuma tilmaami karo waxaan ku tilmaami karo lama arko waxaan ku tilmaami karaa gafanayaasha ka naaxa dhiigga reer Puntland ka naaxa kuwaasaan anigu u arkaa kuwaas marka baaqaanu wuxuu ku socdaa ama isin ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama xukuumadda ha ahaado dadka reer Puntland oo caafimaadka qaba oo daneynaya Soomaaliya inay horumar gaarto oo daneynaya in la helo dawlad Soomaaliyeed oo daneynaya Puntland inay guri nabadeed noqoto weeyo waxa baaqaanu ku socdo kuma socdo kuwa gafanayaasha ah oo caruurtooda cunaya oo hooyadood barakicinaya oo ilmahoodii maartay barakicinaya oo gurgoodii qori daba la wareegaya gafanayaasha aan dirgin anigu kuwa la hadlimaayo kuwa la hadlaya waa kuwa hore oo aan tilmaamay raga xamar ku shiraya ma waxaa ku jira rag sagaashamaadkii ku jiray ciidankii xasan daahir caweys ee mar qabsan jiray garoowe iyo boosaaso waasa kuwa raggaasi horta raggaas waxaa ka mid ah horena dhiig ku bartay boosaaso sagaash iyo saddexdii xabad ka riday garoowe xabad ka riday dhiig badan ku daashay hadaadar waa la ogyahay waa nimanka hadda aaran jeer magacooda ku hadlayo xamar fadhiyo oo laga fariisan waayay oo shirarka hormoodka oo waxa horeeya ninkii xasan shiri abgaal waxa ku xogan maxamed fido kuwaas maxaa laga fiirinaya kuwii haddeer boosaaso dhiigga ku daadiyay oo shacabka barakiciyay boosaaso oo haddana kuwii garowe dhibaatada ka sameeyay oo baarlamaankii weeraray oo dadka habeenkasta barakicinayay oo maalinkasta ciidan irida soo dhoobayay oo dhiiggoodii qoyan yihiin kuwaasaaba taagan oo maanta xamar taagan oo u ooman inay dhiig kala daadiyaan oo shacabka reer garowe barakiciyaan oo kan boosaaso barakiciyaan oo kan qarna kar barakiciyaan oo kan reer gaalkacyo barakiciyaan dadkaas waa dad ku shirgoobay oo ka dhigtay dheega shacabka ka dhigtay inay dulaalaan
وضمير لاويال باهم كتل ما بكرا مركا دادك نو عاسا هادان محكمة الله سوى سارين هاديكي كان قدها تشوغ إياك هالكا تشوغ بطلان مركا يمادان مضح الله صلاحيا ننفي عمبو نغون هيا وضي با أسوى فرم بحسن هيا إسلام با إسم با أسوى بود هيا نبدون با أسوى بود هيا قبيل با أسوى بود هيا هادا واكيد باتين هيا أو قرغي سقوه هيا دادك نو عاسا وحان لا يرير بطلانو ولالها كرنغانينا إهلنا هكرنغانينا وإن شرعيه الله سوى قبطه ونوال بقوري سكيه ماذا شرعيه وإنه قيه وإن الله يسكى قبطه وإنه ولال لقردقان إنتا دولال كردقان يسير دباتا دولال كردقاتي مركا لمن كان نوع عاسا وحان قبات دولده إنا إنتا ويستاكتو أما قوذي هاتشوغين أما دبادة هاتشوغين أما حمرها كقرابتين نبضون هاتشوغتو إسر هاتشوغتو عيد الله لإي عدي في المبتو لان كأبورته نوع عيتهي وإن شرعيه اللي لتكسده وإن لم محكمة ديها وإن شرعيه إيا قبيلك وإنه أتكادا شرعيه وإنه أتكادا إنت هسنا وحن أدرهيه باقة الدولة أدرهيه إيا إسمه إيا نمان ذاتك النبضة شعلو ريربوتو لنبان باقة أدرهيه معناها موحا الله ذهي وحبا إسكما بدلين رقاس إيا كليا حسن شيخ كليا با حسن ظاهرة ويس بدلي أدر هريبا صوى مالذا وحي أتري إنك صوى دور دور يدبال قول إلا دوفر أبت كما ظاهره من بيك برتي oo shacab dheegis inuu daadiyo bartay oo dhaqaale ku dhaqaale inuu ku qaato bartay adeer ma u joogay hal mid buu ku joogi kara wuxuu ku joogi kara maxkamad inta la saaro wuxuu dhibaato geysay laga jaasamariyo ama dirtooga shaha lagu xukumo ama boqolaal xariga lagu xukumo waa in laga jaasamariya waa inuusan intuu dheeg daasho haddana uusan ku arin ku saag fariisan oo shaha uusan kula cabin maxaa yeelay kii hooyadiis barakacshay oo walaalkii barakacshay oo adeerkii barakacshay oo deegaankiisii dhibaato ku sameeyey oo aan lala hadlayn dee maalulba baarqab buu noqonhayaa sidii maaragtay rti baarqabahoo martiga baarqabka markuu qoqo waa dhaba dhistaa kaadu iskala daala dee niman saa u dhaqmahaya oo kaadi iskala daalay oo wada baarqaba ah oo aan cid ula xisaabtamayn oo qabiil celinayn oo cid celinaysa ayna jirin oo isku halaynaya haddaad wax kasta qashid oo lagu xiro isin baab kuu soo farabaxsanaya ama qabiil baa kuu soo farabaxsanaya aaminsan dadka noocaas weeye oo dhigmeelatada ah war reer Puntland oo iska qabta war reer Puntland oo nabad baad haysataan war Soomaaliya meel nabadaad haysataan iyo horumarka haysataan oo waalidu kula dagaalamaya dekadaad leedihiin eraboorraad leedihiin amri baad leedihiin Puntland marka la tago Soomaaliya waayo waayo la soo xasuusanaya xasan iyo kooxdiisa maaragtay kooxda dulmi qaran iyo hoggaamiyahooda xasan xaraash waxaa go'aan ka go'an Puntland inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan ayagu idinma soo weerarayaan awood idinkuma leh awood idinkuma qabsan karaan laakiin waxaa la adeegsanayaa gafanayaasha garowa jooga oo reer xamar jooga oo muxuu ahaa gaalkacyo jooga oo qaarkood boosaaso joogaan oo hadda xamar ku shirahaya intaas weeye inta la adeegsanayo oo idin imaanaya oo dhibaatada idinku wada oo lacagta iyo hubka loo soo dhiibayo kuwaas inaad iska qabataan baa dantiinu ku jirtaa dan kale oo ku jirta ma lahan dantiinu intaas ku jirtaaye reer Puntland oo dantiina aqoonsada intaas ay idin leeyahay haday tala maqlaya reer Puntland xildhibaane maxaad gabagabad iyo halkan dhageystayaasha aad ka leedahay oo ku soo gabagabeynaysa hadalkayga waxaan ku soo koobayaa shacabka reer Puntland guda iyo dibad meela joogtaanba kooxda dulmi qaran oo uu madax ka yahay xasan xaraash oo hoggaaminayo ha la iska qabto dhibka ugu weyn oo Soomaaliya taagan waxaa la idin adeegsanayaa canaasiir idinka dhalatay oo idinka idin burburinaysa oo gurigiinni baabi'inaysa baa la idin adeegsanayaa shacabka reer Puntland dowladnimada Soomaaliya marna inaad ha ka caajisina inaad dowladnimadii Soomaaliya aad miis kasta u fuushaan siday u hagaagi lahayd waxaa la idin kula dagaalamayaa dowlad Soomaaliya si u raadinaysaan waxaa la idin kula dagaalamayaa si nooron karta sharciga ku tumayn si hal la ilaaliyo waxaa la idin kula dagaalamayaa dhaqaalaha iyo hantida ummada la boobahaya si uga hadli kartaan marka ma ay rabaan kooxdan dulmi qaran oo hoggaamiyahooda xasan xaraash uu hoggaaminayo waxa kaliya iyaga ka go'an cid allaale iyo ciddii aan naclo u noqon oo aan durbaanka u tumin oo aan u sacbinin oo muxuu ahaa aan nacamlo u noqonin in ay la dagaalamaan oo ay maamulkooda burburiyaan sida maamulada kale looga dhigay maamulo gacanta hoorsanaya oo masaakiina marka waxaan leeyahay reer Puntland maanta dardaaran waa qabtaan waana idin la hadlay waan ogahay dad badan baa markay wareysigaan maqalaan dhiiggu ku kari doona marka gafanayaasha iska qabta waxaa nasiib darro ah
نين رجع كتر سن بانساك وعي وأنا ورمبود ورمديان كني بالدين هذيك سد إيمان كألي دين كغاري شو أبتو بسيا وحي هاي عبد برا ودني وصاحب كاي دني إن قالها ظل هذون الله الله ما رت النسود ويو دجالك وشو شرينا يعني وعذب بعض وصعد بعض حد بعض بيدون هي وحكة لما دون هي مركب بطلان ولوسو تشين سدي دجال بالوسو ولا معلمة ما عندي إن لجهر تقدر الشبع صدق يدق ما نعيسه أنت يدعين بطلان قرلا سبب إن لجريدو أو نبات تبدل لجريدو أو نبوين ماشي كنعه وحاسو نبى هذا لجش غيرنا يا مركب شعب كرير بطلان مضح هي شعب هي اسم هي سياسي أنت نبدأ بطلان تعل أنت هرم مركب سوماليا تعل عدة يدون تهاهاتو عد الله عليه عدة سوماليا في النقوة ده عدو دون ها هذا وإن ليس كقبتها وإن مير لغة سودة تشين سيدا تاسا دور النمو إيه هرمر إيه شرف لغو قار هيا ما تسند كاسو وحاوها حلبان هري عبدي برة جبريل وقوة رمي أنيقوها جمرتي حيه.